دين معها وبيغ معها وعشورتا دي وكورتي ووددي ادو بايقة بتلقو قرسيو وحان دفك عاسمة دكونو شعب بويناها كونو الهرقيسي وشيقيا إن ما أنت أي تايوح إلهي لوغو حمد النقو إن وددي كسو قلي سي مقالة بري يتيق البيتك لمدي بين السعودان وإن شاء الله تعالى ما المد يركب بعدي قفكو ومري دونو وضو ومهديو ووليبا إساغو أو مدح كرو تاقي وضل مرو إلاهدو الله إله عشور تيدي ودم إيقويسي هداد سوي دين إسو مدين با لغوغوري سيا دين لغوغوري سمايو هداد سوي دين إسو مدداغ با داغ لغوغوري سمايو سواشا إغو بادن إغولا كو بادن إمراح دا دولود وصوكو بادن لحوي ودوين كي مدين با كو قاواتين جوابت وحوي إيضا كوبان مايا دين ماها داغ ماها dadko oo la dhibo la idhi wax ku soo dara maaha waa ashuurtaadii boqolkiiba boqol ashuurta laga qaaday oo lagu ilaashay lagu tashilay dabeetana wadada aad u baahay qabtay lagugu dhisayo oo weliba wada tayo leh lagugu dhisayo muwaadin dowladda hoose ku dowarsan mayso oo kaalay oo wadada nala dhisku odhan mayso wadooyinku waa laba wadooyinka xaafadaha iska dhex mara waynu iska kaashanayna laakiin wadooyinka magaalada u mudnaanta leh dhaqaalaheeda iyo quruxeeda mudnaanta u leh loo dawari maayo ashuurta lagaa qaadaa lagu dhisayaa saaka ma arkayso muwaadin waxaan kula hadlayaa saaka ashuurta soo bixi oo weliba hubi in lagaaga qaado sifo sharci ah oo markaa hubi ashuurtaad bixisay wax lagugu qabanayo inta maanta wadda hargeysa ka socotaa maalintay dhamaato intii kalaynu dhagax dhigayna dadka reer hargeysa labun baan ka rabnaa laba waxaanu ka rabnaa kow ashuurta inay soo bixiyaan laba waxaanu ka doonaynaa inay ducada soo diraan waayo biniaadamku ilaahii koonkan iyo biniaadamkan iyo dadkan ba abuurtay ayay gamcaa kor ugu taagaan in ilaahay hawsha loo fudeediyo in ilaahay hawsha nala qabto in ilaahay waxaanu doonaynay inaanu amarriyada aanu sidnay noo rimowdo oo aanu ka tagnay shanta sano inay dhammaato annagoo uu ku guulaysanay shaqaday ahayd inaanu qabanay inaanu qabanay ilaahay nooga soo maray insha allahu tacaala shaqaal la fudeediyey unbaa fududaata in ilaahay fudeediyo ilaahay waxaa nooga soo baryaan in shaqaalaha dowladda hoose noo wanaagsanaadaan oo ammaanada ilaaliyaan oy dadkooda u shaqeeyaan madax intaynan madaxdina inaanu noqono qaar ikhlaas wada oo wanaag wada oo ummadda waxay usoo ballan qaadeen ka dhabaynaya oo ilaahay idinkii wax dadku dhibsadaan iyo wax sharciga ka soo horjeeda iyo wax ilaahay agtiisaba xaaraan ku ah aan samayn in alla naga yeelo insha allahu tacaala de maanta waa farxad in badan baynu sugnay in badan baynu dhaska dadka jaarka ee xaafada deganaa u dulqaateen buska iyo dhaska waxa ilaahay mahadiya wax ilaahay loogu xamdi magaa inay maanta dhigmayso oo weliba wadada dhigmaysa ay tahay wada la taya ah wadada berbera corridor ee kasoo socota ee berbera ka timi ee halkaa layaafkeeda ku gooday halkaa laga soo qaaday ilaa magaalada inay inoo gaadhayso ayaynu wadanaynaa dadkana waxaan farayaaun samirka horena waa u samirtay iminkana degdeg uma fiicnee samir inta lagu qabtay bilaa lagugu qabtay insha allahu tacaala maalin walba maalinba tallaabaynu qaadanaa tallaabo kalenu kusii daraynaa ilaa halkaynu u socono oo durugsanaynu gaadhnay insha allahu tacaala ilaahay baa mahadne ilaahay baa mahadne inoo suurageliyey hawshan aan maanta wadno runtii hadalka badidiisii maayalkaa dhameeyey marka ilaahay waxaa ka baryayaa tan inoo suurageliyey kuwa kalena inuu ilaahay inoo suurageliyo fariinteeda gaarkiina waxa weeyaan in dadkaan cashuurta weli bixin inay cashuurta bixiyaan wejigii koowaad waxaa noo qabsoomay in aanu qaadno gaamurkii hore ama leyerkii hore oo aada u dhintay kadibna aanu dib ciid usoo dhigno garaacno kadibna la taysgareeyo tayadeedii la hubiyo dhammaan tayadeedii markaanu hubinay combuction testigii la sameeyey wax kasta la sameeyey ee la farifay gareeyeen ee diyaar u tahay in gaamurkii la saaro waxaa maanta ku bilaabatay in la dhigo asfaaltigii amaba wadadii gaamurka roogahayd
wadadaasoo tayadeedu ay tahay mid la ilaaliyey. Marka hore waxaa tayadeeda la ilaaliyey ciddii la dhigayey, garaacideeda, waraabinteeda, levelgreynteeda. Maantana waxaa la dhigayaa asfaaltigii oo tayadiisa la ilaaliyey, hadday strengiskiisa noqoto, hadday noqoto levelkiisa iyo dhigidiisa. Marka waxaan aada ugu mahadnaqaynaa madaxda dowladda hoose ugu horeeyo maayirku hogayaha iyo maayirku xayaha iyo dhammaan golaha deegaankaba sida hagar la'aanta ee ay ugu hagar baxeen howlaha wadooyinka.